madaxda Soomaaliya maadaama ay mas'uuliyiin anaga naga yihiin ma ahan waxyaabo qaar inay isku qabsadaan marka waxaan rajaynayaa haddii madax anaga noo yihiin inaan rajigeliyaa rajadeena wanaagsan maanta meel ugu dhicin marka waxaan dheelaa si madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegaynaa shalay waa jecleen anaga waa soo dhaweynay waa u banaanbaxnay maantana asiga maalin walba lugta baasha ka xiraya marka waxaan jecelnaa inuu tanaasulo wax walba oo doorasho ku dhici kartana oo asiga raalli ka noqdo marka asigaa waddankii wada ahaayo asigaa wax walba oo gacanta ku haya maanta asigana rajadeena ku xiran tahay inuu wax walba ka tanaasulo si noogu dhacdo waddanka doorasho si aan annagana u helno shaqooyin wanaagsan iyo rajo fiican marka waddanka inaan annaga ka rajayno dagaal iyo waxaas waxaan ka cabsanaynaa marka inaan waddanka iskaga tagno sababtaasna waxaa lahaanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo iskugu dhigo waddanka doorashadiisa iskugu dhigo madaxa Soomaaliyeed oo dhan waxaan u sheegayaa haddii aan ahayna shacabka Soomaaliyeed inaan u baahannahay rajo wanaagsan iyo dowladnimo haddii aanan heli karinna inay si cad noogu sheegaan waddanku sanadba sanad ku xiga haddii noogu sii dhiibaan waxay noqonaysaa in waddanka doorasho la'aan ay ka dhacdo marka sidaas darteed waxaan rajaynaynaa annaga haddii ay tahayna soomaalida sida ay rajeeyeen kulligood ay dhahay madaxweynahan haddii la doorto madaxweyne kale ma doorana haddii ay tahayna in nala sheego oo madaxweynahan keligiis as madaxweyne oo iska ahaado annagana waddanka la wada ogolaado dadka siyaasiyiinta weliba nimanka oo mucaaradka ah inay u dhaafaan haddii oo ka fuqeyno madaxweynenimada marka waddanka waxaa rajaynayaa inuu doorasho gaarsiiyo madaxweynaha Soomaaliya farmaajo inuu doorasho waddanka oo u horseedo wax khilaafna oo la imaanin waxyaabaha dulduleelad oo arkayana shacabkiis darteed oo ugu tanaasulo shalay waa soo dhaweyne maantana waa sii dhaweyneynaa marka waddanka inuu madaxweynaha oo doorasho asiga oo faraha ka qaado aan jeclaan lahayn anaga dadweynaha waxaa u sheegaynaa iyo maamulada inay doorashada qabtaan oo u diyaar garoobaan oo waddanku xasilooni helo oo sharciga kala dambeyn helo haddii la waayo dhibaatadii dhacda waxaa mas-uul ka noqonaya madaxda dalka u sarreysa madaxweynaha xilkiisu dhacay baa qaadanaya kiiskaas hadduusan doorashada u xalqalateeyo oo dadka iyo dalka uu dembi ka galo oo uu u diido dadka doorasho maxaa 4 sano buu lahaa maandhay u lahaa 5 sanuuna marahaya marka waxaan leenahay ummadda dadka qasaya allaha ka qabto.